السلام عليكم، وانا عقوة ايان وحكم الله شقالها حرونتي الكي ميجا دنتيس وحالي ذكا عاوين دوناوي في حقا وباهتين انتان دالكا ايمن تركيغا يو مركة تما دامبا اسبتال كيغو حقا قوبيه هاي تدوبة قيبود او ان الانكالاتوس دولون مالكا انكو هورينو قيب تديوان جلينتا يو سودوينتا inta diiwaangelinta la idii wado halkan aad ku sii kareysiin halkan waxa weeyaan qaybta fadhiga koowaad ibi kana waxaan isleeyay doonaa todobaadii qaybood ee uu ka koobnaa kliniga halkan waa kliniga labaad oo isaguna ah dhaqtarka guud waxaan soo gaarnay kliniga saddexaad oo isaguna ino qaabilsan dhaqtarka goodeelka kliniga xagga qaybta hoose u dambeeyay oo isaguna ino qaabilsan ilka xididda ama orthodontiga imika waxaynu dhamaaday dabaqeynii hoose waxaan u gudbeynaa dabaqa sare iyo kliniga ku yeelo oo isla eegi doono saraca imika haatana waxaan soo gaarnay dabaqa sare oo aan ka bilaabi doono qolka raajada gaariyahay daaweynta xididada ilkaha ama sa u taqaaniin endodontic khaatiirta intaa suweysiin halkan aad ku sugi karaysiin fadhigii labaad ee dabaqa sare weeye kliniggan isaga ah wuxuu u gaar yahay waa kliniki nagu daaweynayay ilkaha caruurta soo dhawaada imikii haatana waxaan isla eegi doonaa kliniki u dambeeyay kliniggan wuxuu u gaar yahay daaweynta cudurada dhididka ku dhaca iyo ilka beeridaba dhammaan bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha mega dentist taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo si fiicanna lagugu qaabilayo